marka runtii toobarkan socon doonaa 24 toddobaad ama muddada 6 bilood ah, inkasta oo aanay isku wada xigin kala googwaan yahay, muhiimad gaar ah uu leeyahay kasoorkeen. Waxaynu rabnaa laga bilaabo marka toobarkan dhammaysataan inaad idinku noqotaan macallimiintii, inaad idinku noqotaan tababarayaashii, garsoorayaasha aynu qaadan doono, xeraaliyaasha aynu qaadan doono, shaqaalaha aynu qaadan doono, iyo kuwa shaqeeya hadda intaba. Waxaan rabnaa inaad aasaas iyo gudbig aad u noqotaan. Aasaaska maxadka tababarka garsoorkeenu ka warhayna inaynu gacanta aasaaskiinu ku hayno, aasaaskiisii ku hayno. Waxaynu rabnaa inaad idinku noqotaan macallimiinta iyo agaasimayaasha iyo dadka ka shaqaynaya maxadkaas. Waxaynu rabnaa in tababaradeennu ay noqdaan kuwa garsoorka ka yimaada oo uu garsoor leeyahay. Waxaynu soo gaarnay waqtigii garsoorka Soomaaliyeed isagu isku filaan lahaa. Waxaynu soo gaarnay waqtigii uu Soomaaliya yeelan lahayd garsoor midaysan, tayaysan, madax bannaan, bulshadana cadaalad u adeega. Marka tababarkani wuxuu bilow u yahay tayaynta garsoor isagu istayanay. Tababarada ka imanaya garsoorka ee garsoorka la siinay. Midaynta tababaradii kala duwanaa ee hay-ad warbaahinta timaado iyadu waxa ay doontaa ay bixin jirtay in maanta laga bilaabo uu tababarkeenu noqdo mid midaysan.